Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo amaanadii ay ku canbaxday xawaalada ee dhigashada bangiga lacagaha ee hore u gaara dadweynow Ladan Express shirkadu oo Ladan la ihlaaw banaankaas dhigtay wal geeka in qarsan majara martiqaad may suubiday oo walaage customer in hay oo heshiis la kala jaray yamay banaankan dhigtay walaage iyo suubiyas shirkadu oo Ladan la ihlaaw ana may ba ogaa beedo ma ila shabeelo ka furunta ila shabeelo wixii faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadeel ku soo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Kalsan ee Muqdisho. Warka waxa idin akhrinaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdullah. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxa ugu waaweyn faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo isxigxiga oo ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. bannaanbaxyo ka dhacay magaalada Burco ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil ayaa waxay sababeen isku socodka dadka iyo gaadiidka inay hakadaan. Taliska ciidamada midowga Afrika AMISOM ayaa sheegay inay fashiliyeen qaraxyadii maanta ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda wararka Kalsan aad ku daawan doontaan waxa ugu waaweyn wadahadallada wadanka Syria ayaa lagu wadaa in dib ay u sii socdaan. iyo sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daesh oo lagu dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka. intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka caalamka TV-ga Kalsan ugu door corona iminkana u diyaar garoowa warkii oo dhan. faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyo khasaare geystay oo maanta ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho sida warkan ku faahfaahinaya Cabdicasiis Saxli Guuleed. labadan qarax oo aad u xooganaa loona adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa ka dhacay meel aad ugu dhow garoonka diyaaradaha aadan cadde ee xarunta taliska AMISOM ee Xalane. qaraxyadan oo laba ahaa ayaa mid waxa uu ka dhacay meel aad ugu dhow xarunta Xalane ee garoonka diyaaradaha aadan cadde gaar ahaan controlka laga soo galo ee loo yaqaan Madiina Gate halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa dawladda Soomaaliya. gaariga ku qarxay goobta ku dhow xarunta Xalane ayaa la sheegay in uu gaari weyn ahaa oo nooca loo yaqaan UD kaas oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa labaad ayaa isna waxa uu ka dhacay meel ugu dhow gaarka isgoyskan danwadaaga halkaas ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya. kadib markii uu qaraxa dhacay kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyay taliyaha qaybta guud ee ciidamada booliska Soomaaliya ka oo faahfaahin ka bixiyay qasaaraha uu qaraxani u geystay. waxaan rabaa saakay abaaro sagaalkii subaxnimo xilli ku beegan ayaa cadowga ugus ee ummadda Soomaaliyeed waxay weerar ku soo qaadeen ayagoo wata laba baawur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyay agagaarka garoonka diyaaradaha. gaarigaas runtii meel laamiga garoonka dhinaciisa ayaa lagu baakimay kadibna wuu qarxay. qaraxaas waxaa ka dhashay dhimasho, waxaa ka dhashay dhaawac ilaa hadda inta aan hayno 13 qofna waa ku dhimatay ilaa 5 qofna way ku dhaawacantay. marka oo gaariga kaleeto oo asaguna gaarigaas daba socday ciidanka hay'adda nabad sugidda oo runtii aad u fooljignaa ayaa ka hortagay waxayna ku fashiliyeen goobta loo yaqaano dalcadda dabka oo checkpointiga oo yaala ayay baawrkaas ay ku fashiliyeen. asagana runtii wax khasaara oo weyn kama dhalan. sharwadihii watayna waa ku dhintay, 2 qofna dhaawac fudud ka soo gaartay. isugeyn marka dadka meeshaas ku dhintay labadii qarax oo midna la fashiliyay midna agagaarka aeroboorka ka dhacay. inta la xaqiijiyay 13 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa ku geeriyooday labadaani qarax ee ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ku dhawaad 10 ruux. weli si dhab ah looma oga khasaare rasmiga ay ka dhashay qaraxyadani marka laga soo tago laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay tiradaasi. dhinaca kalena xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegatay qaraxani inay iyadu ka dambeysay war kooban ay ku soo qoreen bogaha ay wararka ku faafiyaan xarakada Al-Shabaab. Cabdicasiis Saxli Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho. taliska ciidamada midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarkii maanta lagu qaaday agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
afyeenka ciidamada midowga Afrika AMISOM ayaa wakaalada wararka ee Soomaaliyeed ee Sona waxa uu sheegay inay fashiliyeen weerarkaasi qaraxyo ee maanta ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. afyeenka ayaa hoosta ka xariiqay in weerarkaani ujeedkiisu uu ahaa in lagu fuliyo gudaha xirada Xalane ee xirada ugu weyn ciidamada midowga Afrika AMISOM. afyeenka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada midowga Afrika AMISOM ay ka hortageen howlgalkaasi ay maanta ay fashiliyeen. wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay weerarkii qaraxyada ee maanta ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamed Macalin Mustaf. wasaaradda saaka ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan iridda hore ee laga galaa taliska AMISOM ee Xalane. afayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in banaanbaxyo ka dhacay magaalada Burco iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil ayaa waxa ay sababeen inay hakadaan isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Burco sida warkan uu kaga soo diray magaalada Burco Mahad Faarax. banaanbaxyo lagaga soo horjeeday xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada Soomaaliland ku xukuntay eedeysanayaashii lala xidhiidhinayay dilkii taliyaha booliska gobolka Saaxil iyo waliba arrimo kale oo ay ka mid yihiin shirkadda DB Well ee lagu wareejinayo dekedda Berbera oo ka dhacay magaalooyinka Burco iyo qaar ka mid ah deegaamada gobolka Saaxil ayaa saameyn xooggan ku yeeshay gaadiidka u kala goosho magaalooyinka Burco iyo Berbera. waa hagaag daawada iminkana waxaad ku soo dhawaataan warar dheeraad ah oo ay noo soo direen wariyaasheena gobolada dalka Soomaaliya. madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay wehelinayaan wafdi ballaaran oo ka mid yahay musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo raxan kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta dhagax dhigay bilowga mashruuc wadada isku xidhi doonta Xamaas iyo Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyay burbur lixaadii soo gaaray iyadoo wadadaasi wax badan ka tari doonto isu socodka gaadiidka dalka u kala gooshaya isla markaana ay si sahlan u isticmaali karaan gaadiidka waaweyn ee dekedda Berbera ka soo qaada xamuulka ee ku socda dalkaas Itoobiya. ugu horeyna bilowga dhagax dhigga mashruuca dib u dhiska wadadan cusub waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo musharaxa xisbiga talada dalka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. madaxweyne waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sharaf weyn leeyahay maanta aynu halkan aad ku dhagax dhigtay mashruuca wadada Berbera iyo Hargeysa isku xidha qaybtii labaad oo ku joogtay Xamaas oo ka soo bilaabatay Berbera imikana noqon doonta 870 kilomitir oo iyada lafteedu laba faysa oo 330 kilomitir imika hadda la dhaqaashinayo. maanta waxaa noo farxada inaan ka soo qayb galno mashruuc horumarineed oo dalkeena ka socda. waxaan ku amriyeenaynaa wasaaradda hawlaha guud oo mashruuca ka mas-uula hay'adda horumarta wadooyinka oo hay'adda inoo samaysa wadooyinka faraha badan ee kala duwan. waxaan amriyeenaynaa gobolka Saaxil oo soo wada wadada waxaynu amriyeenaynaa degmada Berbera oo xuduudda Soomaaliland oo Soomaaliland loo isugu taado. gabagabadina madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadaasi dhagax dhig ahayd soo afmeeray ayaa hadal kooban ka soo jeed isagoo ka hadlay ahmiyadda wadadan cusub ee qaranka u leedahay. inaan maanta ka soo qayb galo dhagax dhigga mashruuca dayactirka wadada Xamaas iyo Hargeysa. wadadaasi waa wada aad iyo aad muhiim ah. isgaarsiinta qaranku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalku u baahan yahay. ilaahay mahadi weeye inaynu ku faanino inaynu maanta wadooyinkeena aynu dalka u dhisayno iyo isgaarsiinteena hore u marinayno ay tahay tallaabada ugu horeysa aynu qaadinay dowladda culayska weyn saarayso miisaan ay samaynayso culayska weyn ay saarayso inay tahay Xamaas iyo wadada aynu dhisayna maanta isgaarsiintaas ay door weyn ku leedahay. waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu guuleeyo. geesta kale safarka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu maanta ku tagay dhinaca wadada isku xidha Hargeysa iyo Berbera ayaa ka duwanaa safaradii hore ee madaxweynaha Soomaaliland uu ku iman jiray deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Saaxil sida degmada Madheera iyo tuulooyinka ku teedsan
laamida isku xidha berbera iyo hargeysa oo soo dhoweyn iyo mashxarad badani lagu samayn jiray wafdiga madaxweynaha balse xaalku maanta uu ka duwanaa sida waxaana wafdigu intii aanay ka noqon goobta dhagaxdhiga wadada ee tuulada xamaas waxaa mudaharaad koobani uu ka dhacay tuulada lafaruug oo qiyaas ahaan 10 kilomitir ka xigta galbeedka magaaladaasi xamaas halkaasi oo taayiro ay ku gubeen dad gadoodsan oo markaasi ka mudaharaaday xukun dil ah oo maxkamadda ciidamada qaranka Somaliland ay dhawaan ku xukuntay 8 eedaysane oo loo haystay dilka taliyihii hore ee qaybta gobolka saaxil marxuum gaashaanle cabdirasaaq casayr ciidamada ammaanka ayaa markiiba ku guuleystay in ay baktiyaan taayiradaasi lagu shiday wadadaasi isku xidha berbera iyo hargeysa ee deegaanka tuulada lafaruug waxaanay xabsiga u taxaabeen ku dhawaad dhowr iyo 10 qof oo haween u badan waa Axmed Saciid Maxamed telefishinka caalamiga ee Kalsan TV degmada Madheera oo ka tirsan gobolka saaxil halka warkaasaad kala socotaan daawadayaal waa TV-ga Kalsan iminkana u diyaar garoow akhbaraadka dibadda wadahadalada wadanka Syria ayaa la filayaa in dib ay u sii bilowdaan saraakiil sarsare oo ka socda qaramada midoobay Mareykanka iyo Ruushka ayaa la filayaa in maanta ay ka wada hadlaan xaaladda wadanka Syria saraakiishan oo ku kulmaya xarunta UN-ka ee Geneva waxa ay isla eegi doonaan sidii dib loogu soo celin lahaa wadahadalada nabadda ee wadankaasi Syria wadaxaajoodkan waxay fashilmeen bishii April ee sanadkii balse qaramada midoobay ayaa waxay doonaysaa in dawlad ku meel gaar ah loo dhiso UN-ka ayaa xil kama dambeys ah u qabtay dhismaha dawladdaasi laakiin dawladda wadanka Suuriya ayaa arintaasi ogoleen maamulka Asad waxa uu ku soo horjeedaa dhismaha dawladda kale hogaamiye ka tirsan kooxda khilaafada islaamka ee ISIS ayaa lagu dilay weerar xagga cirka ay fuliyeen diyaaradaha wadanka Mareykanka ciidamada dalka Afghanistan ayaa waxay sheegeen inay dileen nin caan ahaa oo hogaamiyaha ururka Daesh ee bariga gobolkaas Nangarhar Zaid Imarad waxa uu horay u ahaan jiray taliyaha ciidamada Taliban waxauna sidoo kale yahay 12 qofood oo Daesh oo looga shakaysanaa 24 saac la soo dhaafay la dilay guudaan waxa halkan ku soo gabagabeynaa daawadayaal war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray aad kala socoteen TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Kalsan ee Muqdisho warka waxa idin akhrinaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla dhanka kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Yare dhanka farsamada warkana waxa uu ahaa injineer Cabdiqani Abtidoon soo saarista warka TV-ga Kalsan waxa ka aan gageystay Cabdicasiis Ali Guuleed iyo Faadimo Sheekh Cabdullaahi Aadan waa bahda TV-ga Kalsan ee Muqdisho isku duwan oo idin leh Soomaaliyeed